shir jaraa'id oo maanta xafiiskiisa ku qabtay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda magaalada Muqdisho injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yiriiso ayuu kaga hadlay arrimo la xiriira dhulka ciidanka badda Ex Marino iyo gurigii hore ee taliyaha ciidanka badda oo ku yaala degmada Cabdicasiis. Dhulkan oo markii hore ahaa dhul dowladeed balse si gaar ah loogu asteeyey goob ama deegaan diblomaasi ah, gudoomiyaha gobolka Banaadir injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yiriiso ayaa amar ku bixiyey in laga guuro xarumahaas ciddii amarkan jibisana ama diidana tallaabo sharci ah laga qaadayo. Waxaan arkay sharciga maamulka gobolada iyo degmooyinka, markaan arkay sharciga dhulka iyo dhismaha gobolka Banaadir xeerka badaha, sidoo kale markaan hubsaday inay laga maarmaan tahay in dib u hagaajin lagu sameeyo qorshaha guud ee master plan-ka ee caasimadda, markaan xaqiiqsaday baahida degdega ah ee loo qabo in safaaradaha iyo diblomaasiyiinta loo asteeyo goobo ay ku howlgalaan, waxaan soo saaray xeerkan. Waxaa cid allaale iyo ciddii ay qusayso lagu wargelinayaa in xaruntii ciidamada badda ama Ex Marine loo yaqaanay ee degmada Cabdicasiis iyo gurigii taliyaha ciidamada baddaba iyo dhulka dhanka dambe ilaa iyo xeebta badda loo asteeyay goob ama deegaan diblomaasi ah, dhulkaas oo ahaa dhul dowladeed dan guud loogu talagalay markii horeba. Qorshahan ayaa ujeedadiisu tahay in caasimaddu ay la tartanto caasimada adduunka, isla markaana loo helo diblomaasiyiinta iyo safaaradahaba goobo ay uga howlgalaan dalka iyo si loo soo celiyo bilicdii caasimadda. Sidaas daraaddeed waxaa xeerkan lagula wareegay ama dib loogala noqday dadka dokumentiyada u haysta dhulkaas, maadaama dhulkaas uu markii horeba ahaa dhul dan guud ah. Sidoo kale waxaan hay-adaha dowladda federaalka ku wargelinayaa inay joojiyaan dhulalka ay bixiyaan ama ay siiyaan fasaxyo dhismo magaalada Bacdhama dowladdu ay u wakiilatay dowladda hoose Xamar iyo duqa magaaladaba inuu mas-uul ka yahay dhul bixinta iyo fasaxaba. Ugu dambeyntii, cid allaale ciddii amarkan jabisa ama u hoggaansami weysa waxaa lala tiigsan doonaa sharciga. Sidoo kale waxaan ognahay in dhulkaas aan ka hadlayno dad mas-uuliyiina ay ku jiraan taliyaashii hore ciidamada qalabka sida kala duwan inay guryo ka samaysteen, dabaqyo ka dhisteen, taasna runtii ay fadeexo weyn nagu tahay dhammaan mas-uuliyiinteena iyo dowladdaba. Shaqsi mas-uula dowladda ka tirsan ama ka tirsanaan jiray in uu dantiisa ka fikiro waxa ka wanaagsan danta guud shacabkeenni masaakiinta ayaa u maqan. Haddii annaga mas-uuliyiinteenni qofkii xil qabtaba uu gurguruba iska dhisanaya ama goobihii danta guud uu isticmaalayo dano shaqsi ah. Sidaas daraaddeed waxaan rajaynaynaa maanta wixii ka dambeeyo inuu xeerkan dhaqangeli doono. Fuad Maxamuud Maxamed, KGS TV, magaalada Muqdisho.